iyadoo la filayay dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno ee Soomaaliland ay ka qabsoonto doorashada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina kulamo hore oo xisbiyada u cud kulmiyeeyay wadani ay kaga wada xajoonayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliland iyo sidii ay ugu dhici lahaayeen waqtigooda ay noqdeen qaar lagu kala fogaaday isla markaasina aanay wax natiijo ah ka soo bixin ayaa markale maanta waxa kulan isugu yimid xisbiyada kulmiye u cud iyo wadani kuwaas oo markale kaga arrisanaya sidii doorashada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay waqtigeeda ugu dhici lahayd isla markaasina ay xisbiyada Soomaaliland qorshe ay ka midaysan yihiin isla markaasina ay isla ogol yihiin ay ka gaadhi lahaayeen arinta qabsoomida doorashada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan maanta ka dhacay hotel gulad ee magaalada Hargeysa waxay isugu yimid saraakiisha ugu sarsareysa xisbiyada kulmiye oo cud iyo wadani isla markaasina markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay afayeen matalayay saddexda xisbi qaran ee u cud iyo kulmiye iyo wadani di abiyan murashax ku xigeenkii xisbiga mucaaradka ah ee cud waxaan warbaahinta u sheegay in kulankan maanta ay yeesheen xisbiyadu u yahay kulan ay isugu soo dhawaadeen saddexda xisbi qaran isla markaasina ay rajaynayaan in doorashada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay waqtigeedii dhacdo waxana kamid ahaa hadalladii afayeenka uu hadlay xisbiyada Soomaaliland sida tan Ahmaan Rahiim alxamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah wa baad maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 22-kii Juun saddexda xisbi qaran kulmiye wadani iyo wacid iyada madaxweynuhu sheer garay inuu la joogay madaxweynaha ku xigeenku kulankaasi wuxuu ahaa isxog wareysi confidence building muddo kala maqnaa welina kulamada way noo socdaan si wanaagsan baanuna xusulo soo dhaweynay intaas unbar media maanta la wadaagaynaa kulamadani weli waa noo socdaan iyagoo intaa ka sii koob kooban haddii aan laydmo doorashadan ka wada hadalnay iyo sidii lagu wada qayb geli lahaa waanu isxog wareysannay waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo albaxnimo ku jirto welina way noo socdaan waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha December aanuna ku jirno weli wadadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashada ay u dhici lahayd wadahadaladeedii oo positive oo wanaagsan taasi oo la filayo inay ku heshiiyaan arrimaha doorashada iyo weliba inay waqtigeeda qabsoonto inkastoo aan la ogeyn ilaa hadda waxa ka soo bixi doona kulamadani ay yeelanayaan mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran maxamed cumar daariq star tv hargeysa